assalaamu calaykum daawadayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah khilaaf xooggan oo ka dhex qaraxay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo madaxda maamul goboleedyada muxuu salka ku hayaa wararkii ku daawan doontaan madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari iyo qoorqoor oo lagu qalqaalinayo inuu isku sharaxo kursiga madaxweynaha soomaaliya si uu isaga bareejeeyo siciidani ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble oo amar ku bixiyey in saanad milatari loo daabulo galmudug si loo xoojiyo dagaalka lagula jiro kooxda al-shabaab ee ka socda koonfurta gobolka mudug ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya cumar cabdirashiid cali sharmaake oo walwal ka muujiyey qaabka ay u socoto doorashada soomaaliya iyo dowladda dalka imaaraadka carabta oo magangelyo siyaasadeed siisay madaxweynihii hore ee afghanistan ashraf ghani ee ay talada kala wareegtay kooxda taalibaan qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka diyaar garoob ayagoo dhammaystiran aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeenna ardin kugu sheegayba khilaaf xooggan ayaa ka dhex qaraxay guddiga doorashooyinka heer federaal ee soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada wuxuuna khilaafkani salka ku hayaa habraaca lagu soo xulayo ergooyinka dooranaya xubnaha ka mid noqonaya golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya oo ka kooban 275 mudane guddiga doorashooyinka heer federaal ee uu hogaamiyo guddoomiye ciro ayaa soo saaray habraaca xulista ergooyinka oo dhigaya in guddiga soo xulaya ergooyinka oo ka kooban 5 xubnood uu soo magacaabayo duubka ugu sarreeya beelaha uu kursigu ka dhexeeyo isaga oo la tashanaya odayaasha dhaqanka ee beelaha kursiga wada leh intaa wixii ka dambeeyana 5taas xubnood ay soo gudbin doonaan liiska ergooyinka beelaha ka imaanaya oo kursigiiba loo qoondeeyey in ay soo doortaan 101 ergo waxaase diidan habraacaasi madaxda maamul goboleedyada oo doonaya in 5 xubnood ee ergooyinka soo xulaya uu si toosa u soo magacaabo hogaamiyaha dowlad goboleedka si uu ugu soo xulo ergooyinka uu doonayo madaxweynaha maamul goboleedka ayna u doortaan shaqsiga uu u wato kursiga xildhibaannimo madaxda maamul goboleedyada oo ceeb iyo fadeexad weyn kala kulmay doorashadii aqalka sare ee dhowaan dalka ka qabsoontay welina qabyada ah ayaa doonaya in si la mid a qaabka ay u wajaheen doorashada aqalka sare oo ay u diideen musharaxiin badan inay tartanka ka qayb galaan kana dhigeen mid xiran inay u wajahaan doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka soomaaliya oo ay boobaan xubnaha kuraasta golaha shacabka wuxuuse guddiga doorashooyinka heer federaal oo ka kooban 25 xubnood oo muddooyinkii ugu dambeeyey falanqaynayay qaabka ugu wanaagsan ee cadaalad ahaan loogu qaban karo doorashada aqalka hoose uu go-aan ku gaaray in ergooyinka loo soo xulo qaab cadaalada wixii intaasi ka dambeeyana la wajaho doorashada xubnaha aqalka hoose oo beeluhu ay ku wada qancaan shakhsiyaadka ay soo dooranayaan islamarkaana aysan cidna tartanka uga harin cadaalad darro lana wada tago hoolka codaynta oo lagu kala baxo madaxda maamul goboleedyada ayaa durbo kala furfuray guddiga dhexdiisa marka uu shaaciyey habraaca ay dadweynuhu ku qanceen ee lagu soo xulaya ergooyinka waxaana durbo ka hor yimid habraacasi qaar ka mid a xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal siiba xubnaha matalaya maamul goboleedyada puntland iyo jubbaland ee ay kala hogaamiyaan saciid cabdulaahi dani iyo axmed maxamed islaam axmed madoobe guddoomiyaha guddiga maaliyadda guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa warqad uu u diray madasha wadatashiga qaran wuxuu ku wargeliyey in habraacyadii doorashooyinka ee warbaahinta lala wadaagay aan loo marin waddadii ku habboonayd islamarkaana aysan jirin wax uu ka og yahay shaacintooda cabdixiis oo ah guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee doorashooyinka ayaa ka digay dhibaatada ka dhalan karta habraaca lasoo saaray sidoo kale wuxuu sheegay in aan laysku waafaqsanayn habraacaasi waxaa kaloo ka hor yimid guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamul goboleedka jubbaland waxaa iminka wararka soo baxaya ay xaqiijinayaan in maamulada puntland iyo jubbaland ay yihiin labada maamul ee sida gaarka ah u diidan in beelaha kuraasta wada leh awoodda la siiyo oo ay iyagu soo xushaan dadka ay ku qanacsan yihiin si ay u dhacdo ugu yaraan wax cadaalad u dhow balse labadaasi hogaamiye ay doonayaan inay maamulaan doorashada aqalka hoose oo dadka ay iyagu rabaan oo keliya ay xildhibaano noqdaan habraacan waxaa sidoo kale ku qancay xubnaha midowda musharaxiinta oo dhowaan la kulmay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee soomaaliya
محمد عرو او اي كلا هدلين ان دورشد لو وجهو قاب عدالده يغو او كدل بداي ان مرنبا عاني دعين وحلم مدا دورشدي اقل كساري ادوان دالك كاقبسون تيو سيوين اي شعب كوغن يجبين كدي مركيهو قامياش دولو قولاد يدو اي صوحو شين شخصيات كا اي ربان لانتر تنسيين داد ملحي سيال النقضة رين تاسي او لشيغين اي فدي حدوين كتهاي عنانك دولن nimada Soomaaliya iyo dhabaha uu dalku u jahaysay waxay si madaxda maamul goboladeedu isku dayayaan in doorashada aqalka hoose ay noqoto mid iyaga gacanta ugu jirta si xil dibaanada ay rabaan ay u soo saartaan kadibna ay gorgortan u galaan oo hoggaamiye kasta shakhsiga uu wato uu ugu dhiso kursiga madaxweynaha Soomaaliya ismaandhaafka gudiga doorashooyinka heer federaal iyo madaxda maamul goboladeeda ayaa iimaanaya iyada oo qamista Muqdisho loo balansan yahay in uu shir uga qabsoomo madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dawlad goboladeeda waxaana hoggaamiyasha dawlad goboladeedu la sheegay in shirka Muqdisho ay la iimaan doonaan habraacyada ay wataan oo qodobka ugu weyn ee ay daneynayaan uu yahay inay iyagu soo saaraan shanta xumood ee ergooyinka soo xulaysa wax door ah aan la siin odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed oo iyagu alaaba soo xulu jiray ergooyinka sanadkaansi ay doonayaan in doorkoodii ay awood ahaan ku qaataan hoggaamiyasha dawlad goboladeeda Soomaaliya doorashada Soomaaliya ee 2021 oo dadka Soomaaliyeed ay rajaynayeen in ay san lami noqon doorashadii 2016kii ayaa bilowgeedii lagu daahfuray musuqmaasuqii iyo boobkii ugu weynaa waxaana ka dhacay caasimadaha dawlad goboladeeda talaabooyin ay madaxda maamul goboladeedu qaadeen oo niyadjab ku abuuray musharaxiintii daneynayay doorasho cadaalada oo loo siman yahay shacabka Soomaaliyeed ee indhaha ka daawanayay una garsoorayay musharaxiinta iyo madaxda maamul goboladeeda hase yeeshee xaqiiqsaday in hoggaamiyasha dawlad goboladeedu ay ku kaceen dulmi baahsan waxaase la wada sugayaa doorashada aqalka hoose ama golaha shacabka oo dadku ay rajaynayaan inay san lami noqon tii aqalka sare hadiise gudiga ergooyinka soo xulay ay soo magacaabaan hoggaamiyasha dawlad goboladeedu ay noqon doorashada Soomaaliya waxaana ka sare kooxda waaya arag shirar aan kala gool ahayn uu soo qaadatay wadanka Turkiga gudihiisa iyo magaalada Muqdisho iyaga oo ku heshiiyay in xubnaha 40 xildhibaan ku dhaweey deegaan ahaan ka soo baxay galmudug oo qorqor sanadkan soo saaro shaqsi uusan isagu raali ka ahayn oo uusan xildhibaan noqon wixii intaa ka dambeeyana la raadiyo qorshe ay galmudug ku midaysan tahay oo lagu dhisayo hoggaamiye galmudug ka soo jeeda ama lagu la heshiinayo shaqsi kale oo doorashada miisaan ku leh si ugu yaraan kursi ra'iisul wasaare ay u hesho kooxda waaye arag ee uu qorqor hoggaaminayo waxay sii kooxda waaye arag istustay bilihii ugu dambeeyay in qorshaha uu wada Siciidani ee ah isaga oo ah madaxweynaha maamulka Puntland aanay iska cazilin in uu u tartamo kursiga madaxweynaha Soomaaliya hadii ay taasi suurto gasho inuusan qorqor isna tartanka ka harin oo uu isku sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya si ugu yaraan uu Siciidani awoodiisa hoos ugu dhigo lana yareeyo jaanisyada uu ku noqon karo madaxweynaha Soomaaliya hadii aanay labada dhinac heshiis gelin walaa ujeedkiisa koowaad qorqor uu sanahay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya haddana wuxuu doonayaa in qorshihiisa musharaxnimada uu ku cadaadiyo xubno badan oo han leh oo ugu yaraan isaga la geli kara heshiis siyaasadeed oo loogu saxiixayo in uu heli karo kursiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya madaxda maamul goboladeeda oo sanadkan isku arkay in doorashadu ay iyaga gacantooda ku jirto ayaa ku balan furay midowga musharaxiinta oo dhawaanahanba qeyladan ka soo dirayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lana yaaban waxa ka socda caasimadaha dawlad goboladeeda waxay si hoggaamiyasha dawlad goboladeedu ku kala tartamayaan iminka inay isu sharaxaan kursiga madaxweynaha Soomaaliya damaca loogu jiro kursiga madaxweynaha Soomaaliya ee ka imaanaya dhinaca madaxda maamul goboladeeda waxaa daafuray hoggaamiyaha dawlad goboleedka Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani oo isagu muujiyay in uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya markii uu ku faradeeyay 12kii kursi ee aqalka sare ee deegaan ahaan ka soo baxay Puntland iminkana uu ku haaminayo in xubnaha aqalka hoose uu isagu soo saarto wuxuu kaloo Saciid Cabdullaahi Dani hoggaamiyaha dawlad goboleedka Puntland isbahays la sameystay madaxweynaha Jubaland oo isaguna ka ballan qaaday inuu u soo saari doono xildhibaanada uu u baahan yahay si ay Saciid Dani ugu codeeyaan qorqor ayaa sa doonaya in uu Dani la baratamo oo uu isu soo taago xilka madaxweynaha Soomaaliya haddii uu soo saarto xubnaha deegaan ahaan ka soo baxay galmudugna uu heshiisyo la galo hoggaamiyasha dawlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle
hadii madaxda maamul goboleedyada ugu yaraan laba ka mid ah ay isu soo taagaan kursiga madaxweynaha Soomaaliya waxaa dhumi doonta rajadii ay midowga musharaxiinta iyo madaxweyne Farmaajo ka qabeen ku guuleysashada kursiga madaxweynaha Soomaaliya madaxweynaha mudhiixleedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo markala musharaxa wuxuu isku haleynayay xubnaha deegaan ahaan ka soo baxaya Galmudug Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo xubnaha Soomaaliland ee Muqdisho lagu dooranayo waxaa la aaminsan yahay hadii ay musharaxiin ka soo baxaan qaar ka mid ah dowlad goboleedyada isaga taabacsan in ay taasi noqon doonto mid niyad jab ku ah madaxweyne Farmaajo waxaa kaloo midowga musharaxiinta hanki ay lahaayeen meesha ka saaray madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo la sheegay inuu ku danaystay midowga musharaxiinta kadib markii uu ogaaday in fursad weyn ay u banaan tahay in ay isu soo taagay kursiga madaxweynaha Soomaaliya inkastoo uusan weli musharaxnimadiisa si kor u shaacin waxayse wararku sheegayaan in Saciid Dani marka uu soo saarto xubno ku filan kadib uu ku dhawaaqi doono in uu u taagan yahay kursiga madaxweynaha Soomaaliya hadiise uu qoorqoor isna shaaci iyo in sanadkan uu yahay musharax madaxweyne kana dhabeeyo qalqaalada ay ku wadaan saaxiibadiisa gaarka ee waaye arag waxaa meesha ka bixi doonta in ay ku guuleystaan doorashada soo socota xubno ka soo baxay midowga musharaxiinta ama madaxweynaha mudhiixleedkiisu dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashada 2022 waxaa lagu tilmaamay mid awood badan siisay madaxda maamul goboleedyada oo xitaa ku hamiyay in ay iyagu xildhibaano soo saartaan kadibna ay Soomaaliya madaxweyne ka noqdaan Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa amar ku bixiyay in saanad military loo daabulo Galmudug ilaa lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu fasaxay laba diyaaradood oo hub wada xogta aanu helnay ayaa sheegay in diyaaradahan ay ka degeen magaalada Gaalkacyo waxayna wadeen rasaas iyo saanad military oo aad u fara badan iyada oo lagu wareejiyay Senator Cabdi Xasan Cawaale qaybdiid oo hubkaana codsaday si ay ugu dagaalamaan ciidanka ku sugan koonfurta gobolka Mudug hubka laga dajiyay garoonka diyaaradaha Oshaka ee koonfurta Gaalkacyo ayaa la qorsheynayaa in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay ka joogaan koonfurta gobolka Mudug ee Soomaaliya waxaana dagaalkan hoggaaminaya xubno uu ka mid yahay taliyaha ciidanka dhulka dowladda Soomaaliya General Biixi Saadiq John Senator Cabdi Xasan Cawaale qaybdiid iyo wasiirka amniga Galmudug Axmed Macallin Fiiqi hubka uu Roble u fasaxay ciidanka Galmudug iyo kuwa xoogga dalka ee ku sugan gobolka Mudug ee labada diyaaradood ka koobnaa ayaa loogu talagalay in lagu jabiyo kooxda Al-Shabaab oo laga qabsaday deegaanada muhiimka waxaana lagala wareegay ilaa lix deegaan bilihii ugu dambeeyay kuwaasi oo kala ah Bacadweyne, Qaycad, Shabeelow, Amaara, Caad iyo deegaano kale oo ka agdhow iyagoo ciidanku iminka u jira magaalada istaraatiijiga ah ee Xardheere wax ka yara 40 km ciidamada guwanta ah ayaa waxa ay qarka u saaran yihiin inay la wareegaan Xardheere oo Al-Shabaab ay haysteen muddo ku dhow 20 sano waxaana muuqatay in dagaalkan oo ay iska kaashanayaan ciidanka daraawiishta Galmudug kuwa xoogga dalka iyo ciidamada dadka deegaanka ah oo is abaabulay uu yahay kii ugu ballaarnaa ee laga abaabulo deegaanada Galmudug sanadihii u dambeeyay dagaalka lagula jiray Al-Shabaab ee ka socda deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug waxa uu jawaab u ahaa weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Uzil ee koonfurta gobolka Mudug oo lagu dilay in ka badan 30 qof oo isugu jira shacab iyo askar Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la sheegay inay ka go'an tahay inuu xaqiijiyo in dawladda Soomaaliya ay ka guuleysato kooxda Al-Shabaab lana fuliyo ballanqaadkiisii la xiriiray in Al-Shabaab laga sifeeyo gobollada muhiimka ah ee ay ka joogaan Soomaaliya siiba bartamaha Soomaaliya Mudug iyo Galgaduud oo deegaano muhiim ah oo Xardheere iyo Ceelbuur ay ugu weyn yihiin ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin ciidamada ayaa howlgallada ay ugu dambeeyay ay qaadeen waxay ku qabsadeen fariisimo ay lahayd kooxda Al-Shabaab waxaana wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shira Falagle oo ka jawaabayay war ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ahaa inay dileen askar ka tirsan ciidanka daraawiishta Galmudug uu sheegay in Al-Shabaab laga dilay qiyaastii 10 dagaalame sida uu wasiir Falagle sheegay kadib weerar ay ciidamadu ku ekeeyeen saldhig ay Al-Shabaab ku lahaayeen duleedka deegaanka Caad wasiir Falagle wuxuu sheegay in ciidamada huwanta ah ay haatan howlgalkooda laba jibaareen kana dhabayn doonaan in lala wareego guud ahaan deegaanada ay Al-Shabaab ka joogaan Galmudug weerarkaasi Al-Shabaab lagu ekeeyay xubnaha ku geeriyooday waxaa ka mid ah saraakiil ka mid ahaa ciidanka daraawiishta Galmudug iyo dad deegaanka ah oo howlgalka kaabayay
Senator Abdi Hassan Awala qayb diid oo leh isku dubaridka hawlgalkan wuxuu sheegay in laga dabayn doono hawlgalka tan iyo inta guud ahaan galmudug laga xoreynayo kooxda Al-Shabaab siiba gobolka Mudug deegaanada ay Al-Shabaab iminka kaga sugan yihiin gobolka Mudug oo aad u kooban waxa ay ciidanku sheegeen in muddo kooban ay kaga saari doonaan kooxdan hawlgalladii ugu dambeeyay ay ciidamadu qaadeen oo ay ku qabsadeen deegaanada miima waxa gacan ka geysanayay diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka oo dhinaca cirka ka taageeraya hawlgalka duqeymana la beegsaday fariisimaha ay kooxdan ku leedahay koonfurta gobolka Mudug Ra'iisul Wasaare hore ee Soomaaliya Umar Cabdirashiid Cali Sharmaake ayaa ka digay qorshaha halisku ah doorashada Soomaaliya oo ay wadaan madaxda maamul goboleedyada iyo Ra'iisul Wasaare Roble Umar Cabdirashiid Cali Sharmaake ayaa war uu ku daabacay bogga uu ku leeyahay Twitterka wuxuu kaga digay isbeddel lagu sameeyo heshiiskii 17kii September Sharmaake oo 4 sano ee la soo dhaafay ahaa xubin ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya balse 4 sano ee soo socota aanan matali doonin Puntland ayaa xusay in hadii ay dhacdo in isbeddel lagu sameeyo heshiiskii 17kii September laga dhaxli doono cawaaqib xumo heshiiskaasi ayuu sheegay in uu ahaa mid ay dhinacyadu ku wada qanceen isbeddel kasta oo lagu sameeyana uu horseedi doono in doorashada Soomaaliya lagu furo qalalaase iyo xasilooni darro Umar Cabdirashiid oo markii hore daneeyay inuu ka soo muuqdo xubnaha aqalka sare ee deegaan ahaan ka soo baxay Puntland balse uu sheedda kala baxay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dane ayaa ka digay in doorka maamul goboleedyada hadii uu sii xoogaysto ay doorashadu noqon doonto mid boob ah oo aan lagu kalsoonayn natiijadeedana la isku waafaqsanayn dhawaaqa Sharmaake ayaa ku soo aaday iyada oo lagu wado in magaalada Muqdisho ay ku kulmaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada kana wada hadlaan hanaanka geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya ee ka bilowday guud ahaan dalka qodobada ay ku taamayaan in madaxda maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaare Roble ay isbeddelka ku sameeyaan waxaa ka mid ah deegaan doorashada oo iminka ah laba xarumood dowlad goboleed kasta waxay sadanaynayaan madaxda maamul goboleedyadu si awooddoodu ay u sii xoogaysato in lagu soo koobo doorashada caasimadaha dowlad goboleedyada ee kala ah Garoowe, Dhuusamareeb, Jowhar, Baydhabo iyo sidoo kale Kismaayo waxaana meesha laga saari doonaa sida ay hoggaamiyeyaasha dowlad goboleedyadu ku haminayaan in wax doorasho ay ka dhacdo magaalooyinka Boosaaso, Galkacyo, Beledweyne, Baraawe iyo Garbahaarey hase yeeshee madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ugu sarreeya madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ay doonayaan in doorashadu ay ka dhacdo laba deegaan sidoo kalena aan la bedelin tirada ergada oo iminka dhan 101 ergo hase yeeshee madaxda maamul goboleedyadu ay doonayaan in ugu badnaan ergada laga dhigo 61 ergo labadan qodob haddii isbeddel lagu sameeyo waxay noqon doontaa doorashada Soomaaliya ee sanadkan mid aan waxba ka duwanayn tii 2016kii xilliga oo dalka madaxweyne ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud hase yeeshee madaxweyne Farmaajo oo ku faanaya labadaas qodob ayaa doonaya in aan wax isbeddel ah lagu sameeyo heshiiskii 17kii September isla markaana waxba laga bedelin tirada ergada iyo xarumaha deegaan doorashada Madaxweynihii hore ee waddanka Afghanistan ee dalka isaga baxsaday Axadii balse maalmihii ugu dambeeyay lagu jahwareersanaa halka uu Jaan iyo Ciribiga ayaa la sheegay in lagu arkay magaalada Dubai ee dalka isu tagay Imaaraadka Carabta wixii ka dambeeyay qabsashadii kooxda Taliban ee magaalada Kabul ee caasimadda waddanka Afghanistan waxaa jiray warar la isla dhexmarayay oo ahaa inuu u safray dalka deriska la ah Afghanistan ee Uzbekistan waxaana jiray warar kale oo iyaguna sheegayay inuu aaday Cumaan hase yeeshee maanta Arbaca ayaa la sheegay in uu madaxweynihii hore ee waddanka Afghanistan Ashraf Ghani ka soo muuqday magaalada Dubai halka uu si qarsoodi ah loogu arkay isaga oo ku dhumaalaysanaya dowladdiisa ayaa lagu eedeeyay in ay la baxsatay adduun lacageed oo aad u fara badan warbaahinta waddanka Rashiya ayaa sheegtay in Ashraf Ghani madaxweynihii hore ee waddanka Afghanistan inta uusan dalka isaga baxsan uu la tagay adduun lacageed oo aad u fara badan oo lagu raray diyaaradaha helicopteriska sidoo kalena uu horey u kaxaystay baabuur qaali ah oo taalay madaxtooyada waddanka Afghanistan waxay kaloo warbaahinta Rashiya intaasi ku dartay in Ashraf Ghani dhaqaalihii uu Mareykanku u qorsheeyay in lagula dagaalamo kooxda Taliban uu isagu si gaar ah jeebka ugu shubtay taa oo horseeday guuldarrada ugu weyn Mareykanku wuxuu balaayiin dollar ku bixiyay dagaalka lagula jiro Taliban oo socday muddo 20 sano ah hase yeeshee ugu dambeyn ku soo dhamaaday fashil iyo guuldarro markii ay Taliban si buuxda
ula wareegtay toddobaadkan waddanka Afghanistan hantiseena caasimadii ugu dambeysay ee Kabul halkaasi oo kooxda Taliban ay iminka ku dabaaldegayso gacantana ku hayso madaxtooyada guud ee waddanka Afghanistan ciidamada Mareykanka ayaa la rajaynayaa in laga daadgureeyo garoonka diyaaradaha Kabul oo ay iminka joogaan waxayna kooxda Afghanistan amar ku bixisay in aan dalka laga safri karin kadib markii ay bateen dadka waddanka ka baxsanaya ee kooxdan ka cararaya walow ay iyadu ku dhawaaqday cafis guud oo loo fidiyay dadkii la shaqayn jiray dowladda Afghanistan waxa inta ku dhawaaqay warkii ugu dambeeyay